السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داودyaal amba dhegaystayaal ku soo dhawaada dhegaysiga amba maqalka qisad jacayl oo dhab oo dhex martay alfanaan farxaan yare iyo fanaanada dhigiisa ah ee Rasmi Rays. fanaanada reer Nairobi ee Rasmi Rays ayaa haddaba iyadu fanaanad ku dharatay Muqdisho balse muddooyinkii ugu dambeeyay amba sanadadii ugu dambeeyay ku nooleed cariga Afrika, Kenya, khaasatan Nairobi. ayaa haddaba iyadu muddo fara badan oo 2 sano ah xiriir qarsooni ah la soo sameeysay fanaanka dhigeeda ah ee Farxaan Yare. haddaba muddo fara badan kadib xiriirkoodii waxa uu isku bedelay xiriir jacayl misana waxa ay rabaan in ay nolosha ku midoobaan Ilaahay ku mideeye. haddaba alfanaan Farxaan Yare waa kuma Farxaan waa wiil u dhashay amba fanaan u dhashay reer Jabuuti oo maalmihii ugu dambeysay noloshiisa ku soo qaatay magaalada Hargeysa ayaa laba bari ka hor xagga xamaanta u gurtay iyo Nairobi si uu la kulmo jacaylkiisa misana uga midho dhaliyo guusha jacaylkiisii uu aasaasay 2 sano ka hor. haddaba waxa halka ku soo dhaweysay jacaylkiisa Rasmi Rays. haddaba soo dhaweyn qurux badan iyo xiise kalgacaylkiisa wata kadib wixii halkaa la isku dhaafsaday adiguba garaad baad leedahay waad garan kartaa katakatag ka rogo haddana saar. haddaba daawadayaal adaa ku haystee haddaynu ku noqono alfanaan Farxaan Yare. haddaba fanaan Farxaan Yare haddii aad rabto inaad isaga ogaato ambaba se aad u bogto ambaba se aad u baahan tahay ambaba se uu kugu hayo kulayl iyo kar ogaanshaha fanaankan daada yare hantiyay boqorada reer Nairobi ee Rasmi Rays. alfanaan Farxaan Yare san horaba kugu sheegay waa fanaan u dhashay reer Jabuuti khaasatan isagu maalmihiisii ugu dambeysay nolosha ku soo qaatay magaalada Hargeysa. haddaba fanaankan ayaa heestii ugu horeysay ay ahayd inuu ka soo muuqdo silsiladii Geelaygu Shanbuu ahaa. sidoo kalena fanaan Farxaan Yare ayaa heestiisii u dambeysay u dhacaysay sida tan heestaasoo la magac baxday Walle Kalgacayl Ma Tiro. Walle Kalgacayl Ma Tiro anoo kobcin kara xubbiga kalsooni walle ma dilo karaamada ruuxi jecel قربان سيدا عنيقو